أيوة عبد السلام عبد الله محمد waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka timi Puntland waxaan u nimid shirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee heer qaran shirka waxa looga hadlayay oo lagu soo bandhigay ajandayaal ay ka mid yihiin la sameyn karaa siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee leedahay si loo sameyn karaa waxyaabo noocaas ah fikradaha lagu ururinayay shirka noocan ah anagu ahaantii aad baan dhalinyarada soo dhaweynaa maadaama dhalinyaradii muddo dheer isugu dambeysay la isugu keenay ay isugu yimaadeen isku arkeen isku barteen haddaan nahay bulshada rayidka oo dhalinyarada matasha waxaan ku faraxsanahay in madal noocaas aanu isugu nimaadno fikradaha isku dhaafsano waxaan codsanayaa hal qodob oo ah barnaamijka nooca kana inaan halka laga harin laakiin natiijada ka soo baxda la soo bandhigo la xoojiyo gobolladii la tago lagu qabto tusaale ahaan Kismaayo lagu qabto Garowe lagu qabto Baydhabo lagu qabto dadka isu dhex galaan magacaygu maxamed muuse maxamed ka socda Puntland aad baan ugu faraxsanahay maatiga shirkan waxaan u arkaa inuu shirkani mid isu keenayo dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaasna bilow wanaagsan ay ku samaysan karaan siyaasad ay ku samaysan karaan mabda guud ay ku midaysan yihiin iyadoo cid walba waxa kale oo dhigi karaa shirkani wuxuu bilow wanaagsan u yahay arrimaha federalismka maadaama dhalinyaro gobollo kala duwan iyo guud ahaanba dibadda la shaqeeyay magacaygu waa Xamdi Cali Axmed waxaan ka imi magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ana xubin dhalinyaro oo u ololeysa arrimaha dhalinyarada waxaa lagu casuumay aniga iyo koox reer Jowhar ah waxaana lagu casuumay shirweynaha qaran ee dhalinyarada National Youth Conference oo ah runtii shir weyn oo runtii aad ahmiyad weyn u leh magaalada wali leeyahay Faadin Shariif Xuseen Maxamed waliba ka socday koonfur galbeed Soomaaliya magaalada madaxdeeda Baydhabo ra'iisul waliba ka socday ururka SSYU walina aha xogeen runtii shirkun faa'iidadu saniin leh wali ataha shir oo wali dhalinyaro badan maskasheen meel kasta ra'iisul wadanka banaanshay gudaashay naskasheen oo dhalinyaro badan iska fahmi karto oo codshon ka dhiibado karto waliyo ka jaran fikradiyo faa'iidada la taasayta feedback gun ku sugan wali ataa shirkum wali shalay igeed garaad un ka discuss gareeyni oo fikradaani un habiini intii un ka helna madaxda feedback oo intii mal ra'iis wal shaqada un qabani imal ra'iis wal qabad shana nutuso magacaygu waa Ahmed Maxamed Umar Aruuse waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug waxaan ka qayb galaynay shirweynaha qaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho runtii wasaaradda dhalinyarada ayaa macsuuntay waxaan la kulanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda intaba ka yimid waxaan falanqeynay markii koowaad waa isbaranay si xushmad leh walaaltinimo ayaan isku aragnay marka labaadna ajandayaashii horgeeyay ayaan ka doodnay marka waxaan rajaynaynaa doodihii iyo wixina dhex maray iyo isbarashadii in maantay aan soo bandhigno oo natiijooyinka ka soo bixi doonana ay anfici doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba magacayga Cabduladiif Ugaas Axmed Bile ka yimid Somaliland gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliyeed Somali Youth Umbrella hal message baan u dirayaa dhalinyarta iyo dawladda waxaan leeyahay war wadankan amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba waxa kor u soo qaadi kara oo caruurta mataqaana xaq jireeyay wax u sheegi kara oo saaxiibadood ka soo saari kara waa dhalinyarta wadankan waxa kacdoon ka sameyn kara oo cid walba ridi karta cid walba soo nooleyn karta dhalinyarta dawladda waxaan leeyahay يعني dhalinyarta 75% kor bay u dhaafayaan in loo qoondeeyo qoondada ay ku leeyihiin dhalinyarta dawladda ay ku leeyihiin dhalinyartana waxaan leeyahay hal isku tiirsanaado dalkiina hal aaminsanaado wadaniyada hal adkeeyo adinkana dhaxdiina qofka iyo iska dhaafa waa diyaas baro iyo waa gudaha iyo waa kana hal iska dhaafo hal isku xirnaado magacayga Axmed Maxamed Taqal ka socda Jubaland State of Somalia waxaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose waxaan kale iyadana muhiimad u leeyahay shirkani in Soomaaliya ay wax samaysan karto runtii shirkani waxa abal si loo yaqaan shirarka waxa daadihiyo ama fangareeyo dawladda shisheeye ama hay'ado international shirkani waxa si toos u qabsanaya dawladda Soomaaliya ayaa qarash gareynaya ayaa dhinac walba waxaynaya marka waxa taas noo muuqanaysa dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed inay wax qabsan karto magacaygu waa Ibrahim Xasan waxaan ka imaaday Mareykanka Ohio shirkani waa shir mar hore loo baahnaa inuu dhaco
kow waxaa la isugu keenay lagu mideeyey dhalinyarada iyo caqligeeda iyo xooggeeda labo waxaa lagu qoondeynayay doorka dhalinyarada ay dalka ku leedahay iyo siyaasadda waxaana aad ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro ka tashanaysa aayaha dalkeeda iyo mustaqbalkooda waxaa kaloo farxad noo ah dhammaan inay dhalinyarada maanta u soo jeysatay inay hoggaanka iyo dalka ay qabato magacaygu waa maxamed cabdulaahi buraale magacaygu waa maxamed cabdulaahi buraale ku magac dheer raaxe waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka hiiraan waxaan ka imid magaalada beledweyne muhiimadda shirkan uu leeyahay waxaa horta waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay in dadkii si toos looga qaybgeliyey gobolladii dalka si saxa looga keenay qurbihii laga keenay waayo masiirkii dhalinyarada Soomaaliyeed waa wasaaradda boqolkiiba boqol ayaan leeyahay ku dadaashay inay si sax dhalinyarada isugu keento maaragtay hoolkan kadibna laga doodo wixii maaragtay la diyaariyey siyaasadii la diyaariyey wixii maaragtay anaga fikir aan leenahay aan ku darnay marka waxaa soo bixi doono muhiimadii aan u nimid waayo waa mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed anigana waxaan ku mataloobaa dhalinyaradii reer Hiiraan meel kasta adduunka ka joogaan